idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaaba kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sida halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbiriqsiyo. Halkan baa naftu kaaga boodi karta. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. qofka biniaadamka markuu cabsado soo ma ogin wax walba inuu ilaabo. Haddii imika lagu hanjabo inta lagu gelgelo lagu yidhaaho magaca inaad horeba u garan weydaabay u badantay inaad sasto. laba malag oo ilaahay noocooda ka warrabay oo nooc gaar ah oo sabarada naarasito kusoo gelgelaya ku fadhiisinaya oo baqaha dhulka kula go'ayo aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato ayaana su'aasha ku weydiinaya. ilaahayna wuxuu leeyahay yuthabbitu allahu aladiina aamanuu hee bilqowli thaabit goorma في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ليه ركوا الرمى يدول نار كبغية. مركز رب وحلي إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. دول با إلهي كوا الرمى فكرية. وإلهي مخلوقاتك سكفكرية. oo cabsanaya oo rabbigood xusaya oo qafla aanay haynin oo mar kasta ilaahay xusaya hadday fadhiyaan iyo hadday sare joogaan iyo hadday jiifaan baa la yidhi qofku saddexdan xaalo kama baxo inuu taagan yahay iyo inuu fadhiyo iyo inuu jiifo waxba uma dhexeeyaan saddexdiisa xaaloba ilaahay wuxuu tilmaamay inuu rabbi xusayo laakiin waa maxay wuxuu ka cabsanayaa ilaahay weydiisanaya سبحانك فقنا عذاب النار بلي إلى هي وداك حمكه فني عذاب بانك نبض قل كام جن قل ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار إلهي وحتى المام يقول أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد كوا لك عبصدي جنة قلية يوحى صون مع وكوه الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار وكوا مركي دنيدة شوقين إلهي كم جن قلية عذاب كيس ولذلك أيها الإخوة سلف الصالح صفات كان دمان بيلهاي dad cabsadaba yahaan jiray dad cabsada qaarkoodba waxaa la yidhaahdaa naarta markay arkaan dabkan dadku shita markay arkaan gilgilmi jiray walidaalik baa imaam mujaahid waxaa laga sheegaa isagoo fasiraya naxnu jacalnaaha tadkiratan wamataacan lilmuqwiin soo ilaahay naarta kuma sheegin naxnu jacalnaaha tadkira baa ilaahay dabkan waxaa yaabaa laynoo siiyey waxaa ka mid ah in laynagu waaniyo tudakiruna naar ilaakhira dab markaad aragtaba inaad garato kii ka weynaaya ka dambeeyey maxaad ka yeeli waayo naarukum baa la yidhi waa juz-un naarti iyo 70 jeer lasoo qaboojiyey baa tana idan tani aday digniin kuu tahay waa tadkira ayay u tahay kuwa ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala walidaalik baa raggii hore rag bay cabsida waxay keentay in hurdaba ka iman weydo rag xataa saxaabada ka mid ah shadaad ibnu aws saxaabigii la odhan jiray thaabit ibnu qad maxaa la yidhaha xasan ibnu thaabit baa adeeru ah waa saxaabadii shaam deganaan jirtay waxay dhahdeen markuu furaashkiisa u hoyde markuu gurigiisa tago furaashka seexdo ayuu gelgelimaystaa sidii xabad yaroo maqle la dul saaray maxaa la yidhahdaa daawahan wax lagu shiilo haddii waxaad saliidda markaad wax shiilayso ma dabkii ma iskama xijiyaan waxa la sheelaya waa boodboodaan mar allaaliya markuu furaashkiisa jiifsado bay yidhaahdaan buu gelgelimaystaa seexan waaya markaas wuxuu odhan jiray baa la dhahaa allaahuma ina dikra jahannam laa yadacani anha saxaabiga kari wuxuu leeyahy ilaahayow xasuusta jahannamu aan xasuusto ima ogolaanayso inaan seexdo yacni jahannama xasuusteeda waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo markaasuu intuu istaaga abuu salaad bilaabi jiray baa la yidhahdaa abuu sulaymaan iddaaraani baa wuxuu warinayaa taawuus taabicigii la yaqaanay furaashkiisuu dhigtaa buu yidhi markaasuu seexdaa waa isrogrogaa dabeetana intuu ka kaco xagga qiblada u jeesto
ayuu wuxuu idhaahdaa xasuusta jahannama ayaa hurdadii caabidiinta la tagtay buu odhan jiray. Hurdadii dadka caabidiinta ah waxaa duuliyey xusuusta jahannama. Maalik ibnu dinaar ayaa wuxuu ka warinayaa ibnatu rabiic ibnu lkhaytab, rabiic ibnu lkhaytab inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi, aabow maad iska seexati, aabaheed oo gami waayey bay arkaysa. Dabeetana waxay leedahay, aabba maad seexati, wuxuu ku yidhi, ina annaara laa tadacu aabaaka yanaam, cadaabka xasuustiisu aabbaha hurdo uma ogola. Camir ibnu cabdallah ayaa wuxuu tilmaamayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku celinaya, maan arag nin janna doonayo hurda ama qof naar ka cararayo oo seexday. Dabeetana wuxuu odhan jiray, adhaba xaru naari nawm, cadaabka kulaylkiisa ayaa hurdada tagsiiyey, muu seexan jirin bay dhahdeen intuu waagu ka baryo. Waagu markuu baryaabo, haddana wuxuu odhan jiray, adhaba xaru naari nawm, maalintiina hurdada waxaa tagsiiyey cadaabka kulaylkiisa. Casarkii ayuu dhici jiray bay dhahdaan, gelinka dambe in yari ka imin jirtay. Ragga kan marka aynu tilmaamayno, rag badan oo salafkii ka mid ah, waxaa la tilmaamaa inaanay qosliba jirin. Walidaalik ayaa saciid ibnu jubayr ayaa la weydiiyey bay yidhaahdeen, xajaaj baa ku yidhi, bay yidhaahdeen, waxaan maqlay saciid ibnu jubayr uma qososhid. Markaasuu yidhi, kayfa adxak wa jahannamu qad sucirat, oo saan u qosli buu yidhi iyadoo jahannamo weli la hurinayo. Jahannamo rabbu samaawaati waalardi uu hurinayo, oo loo hurinayo bashar dambaabay, saan u seexan buu leeyahy. Walaqlaalu qad nusibat waalzabaaniyatu qad uciddat. Salafka masaa'ilkan laga wariyaa waa tiro badan yihin. Waxaa ka mid a bay dhahdaan, cid jahannamo markay xasuusatay bukootay. Cumar bnu lkhaaab baa wuxuu maqlay bay dhahdaan, nin tahajudayo akhrinaya, ina cadaaba rabbika lawaaqic ma lahu min daafic, suuratu tuur akhrinaya, muduu bukay bay yidhaahdaan, muddo ayuu bukay, gurigiisa jiifo la ziyaarinaya, wax kale lala booqanaynin, baquhu baqday daraaddeedu. Baquhu ayuha alikhwa, alxaafid ibnu rajab baa wuxuu leeyahay, baqaha ini waa waajib, inina wujuubka way ka sarraysa. In waa waajib oo inta kugu kallifta inaad faradka la timaado xaaraantana ka gaabsataa, intaasi waa waajib buu leeyahay. Cabsida intaasi inaad cabsoota, inina wamaa zaada calaa daalik buu yidhi, waa baqaha kugu kallifa inaad faydato oo dadaashid oo taacaadka aad la timaadid makruuhaadkana ka tagtid, ina waa kasii fiicantay buu leeyahayo. Waa inta keentaba inuu qofku ama bukoodo amase laba geeriyoodo oo dhinto, ilaahay baa subxaana wa tacaala naartiisa inagu bajinayo. Wuxuu leeyahay, kallaa walqamar walleyli id adbar wasubxi idaa asfar innahaa la ixda alkubar, baa ilaahay yidhi. Inta rabbi dhaartay oo dayax ku dhaartay oo dhowr goor dhaartay baa rabbi wuxuu leeyahay, innahaa la ixda alkubar, naartu waa kuwa waaweyn bay ka mid tahay, baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nadiiran lilbashar baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waxaanay digniin u tahay bina aadamka, faandartukum naaran talada, waxaasoo dhan xadiidkii saxiixa ku yaallay ee cadiy ibnu xaatim xadiidkiisa dheeraaya uu ka warramayay markuu soo islaamayo nebiga u yimi, ayuu wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, ittaqu naar, qaala waa shaax, nebigu waa naga jeestaa, haddana waa jeestaa buu leeyay isagoo le, ittaqu naar, sidii wax qof wax arkaya oo loo soo bandhigay ayuu marnaan ugu idhaahay, taqu naar marna jeestaa buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Xataa danannaa annahu yanduru ilayha, ilaa aanu u malaynay buu yidhi nebigu inuu naartii arkayo. Markii dambe nagu yidhi buu yidhi, ittaqu naara walow bishaqi tamra, war hooy naar iskaga dhowra timir jeexeedna ha noqotee. Faman lam yajid fabikalima tayiba, xaadiista qaarkoodna tilmaamaysa. Culammadii hore rag ka mid ah Abuljawzaa nin la yidhaahdaba wuxuu yidhi, dadka maamulkood iyo arrimahooda haddii wuxuun layga dhiibi lahaa buu yidhi, anigu wadooyinka oo dhan wuxuun baan dhigi lahaa buu yidhi, nin dhawaaqo aan wax kale ku qaylin ee leh annaar annaar annaarun cid leh
ayuu mar anugu meelaha taagi lahaa buu leeyahay. Malik ibnu Dinaar baa isna wuxuu leeyahay, haddaan cid ii gargaarta heli lahaa anigu shaqo waxaan ka dhigan lahaa dadka meelaha isugu yimaadaan intaan istaago, inaanan wax kale odhan annaar annaar idhaahdo, annaar annaar in la yidhaahdo dadka loo digaa dawatuu nebi maxamed samaynayay. Nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu buur u baxay ayuu waa sabaaxaa ku qayliyay. Waa halkay soomaalidu hayaay ka tidhaahdo kale, qofku marka balaayadu dhacdo carabtu waa waa sabaaxaa, waa qayliyay, dabeetana waa lagu soo cararay. Markii lagu soo xoomay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hayaayda u hayaa u qaylinayay waxay ahayd, war waxaan idinka digay, war may rumaysanaysaa buu horda ku yidhi, haddaan idin idhaahdo buurtan iga dambaysa colba soo socda oo waa laydingelayaa, magaalada waa la gelayaa, war dhiilalan haya ma layga qaadanayaa, haa baa la yidhi, beenba laguguma yaqaana saan lagaaga rumaysan, war waxaan idinka digayaa buu yidhi ilaahay cadaabkii, cadaab kulul baan idinka digayaa. Walidaalik baa culammadu waxay leeyihiin, ibnu Ibraahim ibnu Ladhan baa wuxuu leeyahay, umniyada aan leeyahay naftu nahoy nafay haddaad umniyadii ku jirta waa maxay? إلهي وحولي حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون وهم يصطرفون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير قالوا ربنا أمتنا اثنتين وحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. أيها الإخوة وحاصة آيات وأمنياتك آخرة منك عذابك اللي استكليا ما قياما اللي استاقا ما النارطة ay muuqato ayaa lagu wada halaan halaya, rabbow neceli, rabbow neceli, aan camal suuban soo samaynay. Waxyaab kale waxaa ka mid ah bini aadamka iyo qalbi adeeggiis, walow caadu ilaahay muxuu yidhi, walow ruddu la caadu limaa nuhu canhu. Waxaynu u baahannay man najaah, maxaa lagu badbaadayaa? عقبة بن عامر أي النبي قوي ما عليه الصلاة والسلام وحقول يا رسول الله من نجاه محبة باداء حديث إمام الترمذي باورني يا شيخ الألباني نوى الصحيح بولي مركز النبي عليه الصلاة والسلام نعم والله من نجاه كيف ننجو من عذاب الله بالله إلهي عذاب كيس سانو قبل بادنا نبي حقول عليه الصلاة والسلام أمسك عليك لسانك وليسعك بيتك وابكي على خطياتك carabkaaga hayso control waa sheekaynaa waa warannaa waa hadallaa waa wadnaa ka waran haddii aakhira loo inta la yimaado waxaad ku hadlaysay un la xisaabinayo haddaad ogtay in la xisaabinayo soo hadalka maad kontrooshee nebi maxamed wuxuu leeyahay badbaado haddaad doonayso carabkaaga hayso gurigaaguna ha ku qaado dadka kale iyo inagu waxaynu ka warannaa hebel baa waxaa samaysay dowladda halka ka booday siyaasi hebel baa waxday kanbaa saan yeedheceba wadaadkan baa bidcoolo noqday halkan baa ka baxday cid kalaa la sifeeya nebi maxamed wuxuu leeyahay wabki calaa khatiyaatik nin kale tiisa inta dilowda aakhira lagu odhan maayo kuwaa ka warankoogiya waxa lagu weydiinayaa adiga iyo akhtaadaadi nebi maxamed wuxuu ku yidhi haddaad badbaado doonayso wabki calaa khatiyaatik dembigaaga la ooy طوبى لمن ملك نفسه ووسع بيته وبكى على خطيئته. ولذلك نبغى حتى الماما يانيك اويا يا الهي درتي اويا انو كم ديكو الهي سبحانه وتعالى ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه عرش الرحمن كقوة هرصنا يا مال انت ابد بادي وحنبغى الماما يا قوة النار تكبد بادي حرمت النار على عين دمعت أو بكت من خشية الله لبدا حديث بوا صحيح إلهي سبحانه وتعالى النار توح كم ممنوع لا يلج النار رجل بكى من خشية الله بد بادده انت تهدو اوي لهيدنا ديمك اوي دوية
ولذلك بابا حلا إلى هذا دت كين كان رشدا إنه قب بدن إنه قان عمل بهين صالحين لكن عكس جاي هاي يجو عمل كوكب بدن يهي أيه هذا نعبسه دون قب بدن أبي بكر سو مد النبي محمد كيو فضي بدنا ما أيه أنتو أيه أو استاجوا عرب كيسكون دجو أيو حورن شري هذا الذي أوردنا الموارد وكان كمال حنقة طوري وأبي بكر أبي بكر أنتو سلادة يسوت أجو سيد قوري قان دق دقاقين بالليل أبي بكر أنتو يا سلادة تكريو أي أنتي يسوت رادا إله رسول كيسي أبي بكر دتك إمام هوا قدقي ويا كثرة البكاء أو أنتي ستربدني ديسة عجبا مغلما يسول لا تكن كريم مايو وابي بكر كي عين كاسا اويا عمر ما انتي مديد الله قليي او غيريون دوما صلاة سقودة تكين ايا ايا مديد الله قليي جبهتنا ورداعي انان كيسا عبد الله يا ويمي او مضح به عيد انت وقرغ قاضي ايو نبتي سصار عمر باو حقول اي ويحك ضع خدي على الارض عساه أن يرحمني عمر بن الخطاب بين كيس الله ذي وحليه ويحك ويريان هبار هين لغة عربية لكن معناها بحين كره لكن أنا لا أرنين مرك الله هبار طمي وردا بن كي يقدر كاسكاد يقول وحبر نفط هذا خسارنا عيد عيسى إن ربي جاي إن حرست بولي بل ويل أمي إن لم يغفر لي ويل أمي إن لم يغفر لي بولي هقباني هو يبو سقنا ديمه هو يدي باه وقتي هدي أن ربي جاي إن حريصا يعني وهلي عذابي عمر باكو هلا هلا يوكو ليتني كنت منسيا له تبني انتو صامر بل ما انقوري قاسو كلا هذا تلمامي وحالي هذا وجهي سنة المدو لبالين ومدو بكل هيد بيد هذا عمر مرك وجهي سلا يو سيدو المين يي اي على مدى كسم اسمه عثمان بن عفان اي حبال دليمي مرك سو او يي او المدو غدك كدرر يسو حلي لو انني بين الجنه والنار لا ادري الى ايتهما يؤمر بي هدان جنيه النار دحتاجني وانا قرانا ان لبدا ميد لا يغ توري دونه وحان اذن لها اله عيد قدك ما صبرين نارتا مو قال كده ورجالك عشره المبه وكوي ومضنا مسلم با كوينو كورمينا نبي محمد با لابتيسو كأسير المرجل اما لباح سيد وغو حيي اسغو الله يتكن سبحانه وتعالى اما ديرغو سيد او كوكدلا يو كوكدلا ديرغا marka dabka la saaro ebihu isla barogan u qayliya u sangada laabta nabi maxamed ba sidaasi u sangadays absa ay rabbigood ka absanaya subhana wa taala ya adabkis muawiya aya waxa uu yimin indirar la yiraahdo oo kamid arqi ali taageer jiray marka suud war ali sife wadaay ku sifeeyay markuu waxyaabo ka soo waramay buu xuli wuxuu ahaa niman adoon hun guri haynin وهبين كم مدو قيسة وهشة ده وإلمدو الضريرته وعنو انت هذا أدك كقابسة ده مرنة انت هذا قابن كحدة متكا يمركو يما دبو يلسور دوويو نغم ده لكن وينين يعبسانو كقبنا هدنا أن الله هذا وحن إلهي ومرخاتك عياب لي إن أنا أركي شري هبين كمدو قرطي حدوه دعيان على أوية وقد كيس هيا وإلمدو دريريسو وصدي نمبه القنيني أوكالة أوية قول يا ربنا وإلهي سبحانه وتعالى بري يوله أدونك الله إلي تعرضت إلي تشوفت إلي تعرضت أدونه ما ناتسو كي صوبرنكت
manaad sukayso muujisay aniga kayrkay kadi saddex baan ku furay leh cumrigu waa gaaban yahay majliskuna waa mid liita khatartuna khatartaaduna waa yartay adiga yacni waa lagu sabri karayaa ooyaya diraar baa wuxuu leeyay waxaan eegay mucaawiyahan u warramayay oo isna ilmad u dareerayso yacni saxaabadii nebi maxamed waxay ahaayeen kuwaasi uu nebigu ku lahaa kun fi dunyaa kaanaka gariibin aw caabiru sabiil kaanaka gariibun aw caabiru sabiil war adduunka ku ahaada sidii mid jid goynaya ama gariib ku ah waa kaa uu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam war ninka hamigiisoo dhan mid qura ka dhiga buu leeyay nebigu ilaahay humuumta kale isagaa kaaga filaanaya haddaad adigu hamiga aakhira isugu geysa baa lagu yidhi oo naar ka cabsatid oo janno hunguraysid oo raganimadaada iyo taladaada iyo xoogaaga iyo xoolahaaga iyo xiniyahaaga iyo ninnimadaada iyo aftahanimadaada iyo magacaaga iyo maamuuskaaga haddaad ku dalbayso adigu aakhira ay tahay meesha xoogaagu aad ku maqan tahay ilaahay baa kaaga filaanaya buu nebi maxamed leeyahay inta soo hadha marka hadduu hamigaagu naar iyo janno yihi ilaahay baa kaaga filan inta dambe amaa hadduu hamigaagu adduunka noqdo taad ilowdo ilaahay dan kaama laha baa la yidhi dooxooyinka dunida iyo hamiyadeeda kaleh ku halaagsamayso kolle mid baad ku halaagsamay adigoo uun warwarsan bay kaa boodiye kay kaaga boodiso ilaahay dan kama labaa la tilmaamaya qofka hamigiisu noqdo war aakhira saad u dhaqaaqi nebi maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofnaba ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo waa lagu ribdhayaa ma dhaqaaqi kartid su-aalo shana ama afaraadoo ka jawaaba mooyaane waa taagnaanaysaa qofka ka fakeraya maantaasaad u dhaqaaqi doontaa dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi ilaa lagu weydiiye war cimrigii maxaad ku bixisay cimraa lagu siiye saad u isticmaashay waktigaagii dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaaba mooyaane war cimrigu isku mid ma ahayna intii dhallinyaronimadii xoogga aad lahayd xaggaad ku bixisay dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaaba mooyaane war waxaad xoolo shaqaynaysay xaggaad ka keentay ma xaaraan bay ahayd mise xalaal dhaqaaqi maysid baa lagu yidhi adigoo ka jawaaba mooyaane xaggaad ku bixisay dhaqaaqi maysid adigoo ka jawaaba mooyaane war wixii lagu baray maxaad ku qabatay aqoontaadii mid adduunya mid aakhira ha noqoto ma ilaahay bay kuu hogaamisay ma rabbaad kaga cabsatay ma dad baad wax ku tartay mise waad ku xoogsatay uun ta diineedna waa lagu xoogsadaa haddii la rabo taa maadigaana waa lagu xoogsadaa haddii la rabo wuxuuba maxoogsay kaa ahayd una waad ku xoogsatay mise ilaahay baad kaga cabsatay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ahi maalinta aanad dhaqaaqaynin saad uga fakartaa bay ku xidhantay haddaad fursadda haysataa waxaana la tilmaamay ilaahay inta lagu hortaagay inaad sida birta u rib dhanaan doonto aanad dhaqaaqi doonin adigoo jawaabo ka bixiya mooyaane jawaabahaad ka bixiso ayaa waxay jawaabu yihiin dhankaad u dhaqaaqayso inaad xagga janno u dhaqaaqi oo aad badbaadi iyo inaad xagga naar u dhaqaaqi oo aad halaagsami jawaabtaad kuwan ka bixisaa bay ku xidhantay ayuha alikhwa waa hubanti qofka mu'minka inuu rabbi rajaynayo oo aan camalkeennu ku filayn marnaba janno oo aan camalkeennu ku filayn marnaba inaynu naar ka badbaadno oo nebi maxamed baa leh calayhi salaatu wasalaam midkiinna camalkiisa janno kuma gelayo walaa adigabay ku yidhaahdeen walaa anaa buu yidhi in ilaahay ugu naxariista mooyaane laakiin istijlaabu raxma baa loo baahay ilaahay naxariistiisa saad u keensanaysa saad ugu biiri lahayd kuwa ilaahay u naxariisto ilaahay oo waan kaa cararayaa ayaa i naxariisa miyay macquulta ilaahu waktigayga wax kala ku bixinaya i naxariiso ilaahu kuuma jeeda i naxariiso ilaahu naarka baqi maayo i naxariiso ilaahu jannana dooni maayo i geli u xoogsan maayo i geli waa qaldanta waxa saxay waxa weeyaan ilaahu cadaabkaagan kaa baqayaa iga badbaadi ilaahu jannadaada hunguru iga hayaaye igee laakiin camalku uu jiro walidalika ayuha alikhwa aafadu xaggay ka timi marka maxaa keensaday dadku iyadoo naar la ogyahay in la seexday iyadoo guriga kugu xiga uu gubanayo inaad ma tidhaahda waa seexanayaa maxaa keensaday iyadoo janno lagu yaboohay inaad ka seexato maxaa keensaday
waxa keensada bay culimmadu yidhaahdaan waa dacfi liimaan billaahi walyowmi ilaakhir, waxa yaraaday dadku rumaynta ay rumaysan yihiin aakhira iyo maalinta qiyaama. Rumaynta loo jeedaa waxa weeyaan waa inay waxani ku hor joogaan, waad imaka arkaysaa noloshaadoo dhan waa inaanu kaa libdhin ilaahay subxaanahu watacaala, waa inaan aakhira kaa libdhin. goormay libidhaan? awqaatul ghafla, hadday tiro badato, hadday mooganaanti iyo dhoohanaantu kugu badato. qofka had iyo goor danseegaa maxaynu dhanaa war waa mid caqliga laga daboolo, dantiisaba ma yaqaan, wax kaluu iskaga mashquuliyi. waa hadda mid in yaroo shaqa ay ka hilmaanto oo ka luntay, ama waxoogaa yaroo lacaga uu soo qabsan lahaa ay ka luntay, ayaa dadkao dhammi canaananayaan. waxay leyin war waa bahal dhaandhaana, waayo deyntaasay u jirto wuu qaadan kari waayey, shaqadii intaasay u jirto wuu qabsan kari waayey, dukaankiisii intaasi u jiro wuu ila kaasaynu wada canaananna. kaa iyo iyamaa dhoohan, ninka naar iyo janna sugayaane aan ogeynba. keeba dhoohan, keeba kafla ku jira. kaflada tani waa iimaankii aakhira iyo ilaahay la rumaysnay oo liitay, waayo iimaanku hadduu kordho aakhira iyo ilaahay la rumaysayay isagaa keena inuu qofku daacada markaa badiyo, cabsidana ku kalifo oo macaasida ka fogaado. walidaalik buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ku yaalay, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, buu nebigu leeyay, walaa yashrib alkhamra xiina yashraba wahuwa mu'min. ma diidanin oo ma ka tirsanin khawaariji le macaasidu iyo iimaanku ma wada kulmayaan, oo kii khamriga cabay ee ilaahi iyo rasuulkiisa jeclaa nebigu wuxuu ihi laa talcan fainahu yuxibu allaha wa rasuulah. aslu liimaan madda firsanin, laakiin inaad macaasida qadarkii kaa kaxayn lahaabaa maqan. ayuha alikhwa, cilaajku markaasi wuxuu yahay inaynu iimaankeenna dib u dhisno. saxaabadan aynu ka warramaynay intaanay qur-aanka akhrisan baa iimaanku galay, qur-aankuba intaanu ku badanin, qur-aan badaniba maka kuma soo degin markii iimaanku gelayay. waa ka sanadka saxiixa ibnu cumar uu leeyahay, cishna burha min addahr wa kana axaduna yu'ta liimaani qabla alqur'aan. wakhtaanu noolay buu yidhi midkaayo iimaanka la siin jiray intaan qur-aanka la siinin. yacni cilmiga badnidiisa ma ahayne iimaanka badnidiisa wax tarayay. kow, iimaanku suu u xoogeeyaa qur-aankan baa ina baray sida loo xoogeeyo qalbigu. waxaa qalbiba loo yidhi taqallubkiisa iyo nisyaan badnidiisa ee loo sheegiyo badnidiisa, wuxuu u baahan yahay in xasuusta lagu celceliyo. ilaahay saa daraaddeed qur-aanka wuu inoogu celceliyay aakhiro iyo jahannama iyo cadaabkeeda, waa inoogu celceliyay janno iyo nicmada taalla, waa inoogu celceliyay ilaahay weynidiisa, ilaahay waa inoogu celceliyay isagoo aakhiro layna xasuusinayo. ina saacata aatiyatun akaadu ukhfiiha, waa ku dhaartay ilaahay, waadhaariyaati darwa falxamilaati wiqra faljaariyaati yusra falmuqasimaati amra inama tuucaduuna la saadiq. inta ilaahay dhaartay waxaasoo dhaara ayaa ilaahay wuxuu leeyay waxa laydin yabohay waa dhab, wa ina diina la waaqic, qiyaamana waa dhacaya. ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisuu leeyay ugu dhaaro, wa qaala aladiina kafaruu laa taatiina saaca qul balaa wa rabbi, nebi maxamed baa la leeyay aadna dhaaro usheeg, la taatiyannakum, ilaahay subxaanahu watacaala in badan buu inoogu celceliyay inoo sheega, innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. mus'xafka qur-aanka haddaad rogrogto beyj ilaahay weynidiisa iyo janno iyo naari ka maqantay umalaynma inaad ka soo helayso. 604 beyj ee uu ka kooban yahay khaadim alxarameynku kan uu daabacay, haddaad beyj saa u rogto umalayn maayo beyj aan rabbi ka warramaynay weynidiisa iyo cadamadiisa ee laga baqdo, ama aan ka warramaynin janno iyo naar. in lagu celceliyaa waa dariiqa qalbiga loo dawriyo. dadka in wacdigeeda loogu celiyo naar iyo janno, in la xasuusiyo, in loo tafsiiliyo. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aan badan buu soo dejiyey. caaisha waxay tilmaamaysaa qur-aanadii ugu horreeyay nebiga ku soo degay waxaa ka mid ahaa bay leedi qur-aan janno iyo naar ka warramaya.
قران جنة هي النار كورمية وإلهي سبحانه وتعالى منك وعبسين يا منك وهم جور جلين أيه وحي وجوه رأي قران كسيد دجابة إلى ده حلال يا حرام نقول لها تدكوا حول الله هاي ولا جيز زينة كم تجينا أيه ولا جي وح خمر كم تدينا أيه ولا الله لكن كوا الله مسوه الرئيسين وحلا سوه الرئيسي جنة هي النار هي كورن كيد وحلا سوه الرئيسي سورة المدثر وإلهي كو نارته إنك ورم إنك ورميس إنها لا يحد الكبر كو كجرته وحل سوه الرئيسي قران عبادتك ورمي أيه اللي استاقيها بك إلا قعي أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه إلهي سبحانه وتعالى أولي كان استوضوبة يا صحابة دي باستاقى هبين كوردن إن يرمويانه أما بدكي إلا لسوه قرسي إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطر وأقوى مقيلا ضعفك إيمانك وحا دوية وحا دوية ضدك والحصوصية وحا آخرة ضمبية وحا جنة إيا نارك والرمش إلهي سبحانه وتعالى جنة دوك والرم نار نوك والرم قرآن كوي كفي اللي دين ليدا دور نار باشر تيسك إلالية لكن لما أردانين وحل يري نار تقليسة ولا قد بيلا ولا إن بيلا وهم فيها لا يسمعون بل يري نبي حديثك صحيح مسلم كوي اللي أهلها عمي وبكم وصم بنبي عليه الصلاة والسلام ويدول لقية إن دا يميل والبلا نار با لغا ورمي لكن كالي قد لغا مورمين وحل يري war wajiga idinka leefaysa wajiga idin madoobaanaya kaanna ma wakhshiyad wujuhum qit'an min al-layl talfahu wujuhahum an-nar wa in jahannama la muhitatun bil kafirin lahum min jahannama mihadun wa min fawqiha ghawash laysa lahum ta'am wa min fawqihim ghawash laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wa la yughni min jur inna shajarat az-zaqum ta'amul athim kalmuhli yaghli fil butun وطعاما ذا غصة وعذابا أليما وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه وسقوا ماء حميما وقطعت أمعاء فقطع أمعاؤهم إلهي سبحانه وتعالى وحاصر المحال وغور رمية فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار انطلقوا إلى ذل ذي ثلاث لا ظليل ولا يغني من اللهب إلهي سبحانه وتعالى أنتو النار كورمي وحلو عني وحلو عبي هو الله قشني ماشي اللي دقي سيد اللي يسد الليني وحلو قايلني وحلو سكري وحل عبي وحل عني وحلو تفسيلي وحوي اللي وعبسي قلي جنة إلهي مركو كورمي نوا جن لما أورن وحل الشجع وحل نمعك وشره وبيد الدريرية خمرة له ايه شراب له ايه ملب له ايه عانا له وحالا شاقه حور العين تشوكته وحالا شاقه حور العين تيسفه حتى الهي ناسه وكوارب قياس رب السماوات والارض مركب حور العين تسفين ايه كواعبه كتلمام عربه كتلمام الهي وحو كوارب يدقم كودي اخلاقه دي سيديه قرح دود كوارب حتى الهي وحو كوارب وحانا قايس ادن مر ادونك مركب يشوغان ايليين اينا اينا الهي ديك قودا لغا وارب اينا ديكيو mid dalma iyo mid dhalitaan iyo waxba toona inaan ka iman baa ka walaga warabay mar walba inay diyaar yihiin baa ilaahay ka warabay maxaa loo sifeynaya xasidata loogu balbalaadiyo waxa loogu balbalaadiyo waxa weeyaan wax leena xasuusiyo walidalika ayuha alikhwa nabi muhammad alayhi salatu wasalam marka uu tilmaamayo lamara mithla an-nar nama haribaha ولا مثل الجنة نام طالبها وور لا يرحصوص مني نبينا عليه الصلاة والسلام أدونك مركو تشوقي أو مكتشوقي إلا اللي بيجي نفط الله يسوقك أي نقطين وبحه أي وي ما دين أنصاري أي هشيس كلا قلنا هشيس كلا قلنا محيه هاي wuxuu nabigu yiri iyadoo carab oo dhan raadcaynayso meel uu galo ula ayay bay waxay yidhaahdeen waa ku difaacayna
naf iyo maal iyo nafiisba waa kugu bixinayna. carruurta iyadii reerka iyagii waxaanu ka ilaalino saanu kuwaa u ilaalinaa baanu kuu ilaalinaynaa, ee maxaanu leenay bay yidhaahdeen. maxaanu leenay dowladnimadaa helaysaan, aniga dabadayba madax noqonaysaan, waa dhergaysaan, waa badhaadhobaysaan. baabkaa nebigu kama warramin, muxuu ku yidhi? walakum aljanna buu yidhi, walakum aljanna. aalu yaasir oo la cadaabaya buu soo maray qoyskaa reer yaasir oo islaantii la toorjar garaynayo, toorjarkii ku dhimatay. sidii loo garaacayaa naftu ka bood, oodagii sidii loo garaacayaa naftu ka bood. oo camaar oo inan yari markuu adkaysan kari waayey ayuu wax ku hadhadlay, oo dabeetana nebiga u yimo isagoo ooyoola ilaahay rasuulkiisii, markii garaacayga tiro batay baa waxay sheegayaan idhidhi hadday kugu soo noqdaan iska dheh, buu nebigu yidhi intay sidaan arku yahay. kuwaasaa loo cadaabaya markuu soo mara buu lahaa sabra faina mawcidukum aljanna, janna. qabaailkii u yimay yidhi waa kuu gargaaraynaaye, adiga dabada madaxnimada waxba ku leenay baa la yidhi, arrinku annaga ma nagu soo wareegaya. wuxuu ku yidhi ilaahay baa arrinka iskale iska taga, innagu waxaynu isugu nimaadno dadku inta badani waa maxaan helaya shaqo, urur, siyaasad, wuxuu la doono, wuxuu la isugu yimaadaba qofkii ka dhex arki waaye wuxuu helayaa. war meeshan waxba laguma haya, dadkaa la xijiriya buu odhanaya, waa la daalinaya. war waxaa la helaya waa janno, ee janno ma u shaqaysanaysa qofka muslimka ah. waxa lagu shaqo geliya waa janno, hadduu madax yahay, hadduu siyaasad yahay, iyo hadduu miskiin yahay, iyo hadduu meel dhexe joogay, iyo hadduu taajir yahay, waa janno wuxuu shaqeeya. waxa uu lagu shaqo geliya waa cadaab laga cabsiiyo, inuu naar ka cabsado. oo nebi maxamed leeyay innii nadiiru lakum bayna yaday, waxaan idinka digayaa maxay cadaab shadiida uu leeyay. walidaalika ayuha alikhwa, waqti cibaada ku soo jirteen, waana laga yaabaa berri inay ciid noqoto ama saadanba ciid noqoto, shaydamadii waaweynaana waa lasoo fasaxayaa. ibliis iyo intuu watay maradatu shayaatiin waa la soo daynayaa, oo hadda waa maqnaaye. intan cibaadada abadsateen kuwa yaryar baa la lagdamayseen, hadda laga bilaabaa u baahantiin inaad dagaalka bilowdaan. ilaan iminka kuwii yaryaraa bay ahaayeen waxaa la lagdamayseen. intan masaajiddu buuxsantay, ee salaatu leylku tiro batay, ee safka hore la joogay, ee soonku tiro batay, qolo iyaga kuwa yaryar baaba ka adkaato oo kuwa dabadda jooga, kuwa haddii kuwii waaweynaana ku soo baxaan ilaahay ha badbaadiyo. laakiin inta masaajidda ka camirtay ee camiratay waa intii yaryarka isku dayday inay iska dhiciso, kii weynaa baa kugu soo socday, miyaad fasax tegi haddaba aduguna? kuwii waaweynaa baa soo socdee, adna miyaad fasax tegi? mise haddaad laba jibaari waxaad leedahay haddaan soo shidaal qaatay, ramadaan waa meel laga shidaal qaato, waa meel zaadka laga qaato, haddaad saadkaagii qaadatay, haddaan u shidaal qaatay baad leedahay kuwa waaweyn inaan iska celiyo. deriska maanta waxaan ugu talagalay wuxuu yahay inaynu dib u xasuusanno ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya faman zuxzixa cani annaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alghuruur. ninkii naar laga riixa baa ilaahay yidhi, naar ninkii laga riixo ee janno la geliyo kaas uunbaa liibaanay. deriska maanta wuxuu ku kooban yahay inaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayno oo jeclaanno oo u mahad celino, afalaa yakuunu cabdan shakuura, inaynu cabsanno oo baqanno oo naar baa dambayso oo la hubaa inay imanayso oo la hubaa in geeriyi kaa xigto. waayo marka koowaad ee xabaasha lagu dhigo ayaa identity-gaaga lagu weydiinayaa, meelahan askartu markaad ku joojiyaan iyo dhulkan kantaroolada iyo markaad soo gasho maxaa lagu weydiiyaa? aqoonsi keen, saxanka maaha, ID keen. ID-gu wuxuu caddeeyaa maxay? inaad meesha u dhalatay ama inaad fiisa u haysataa ama sharci u haysataa ama deganaashiilada ama basaboor ama nimaad tahay baa la sheega. war marka nafta lagaa soo qabtaa laba malag ku imanaya, ID-gaaga dhiiba baa lagu leeyahay. ID-gu markaa ma aha magacaaga iyo reerkiina iyo qabiilkiina iyo maxaad xoola haysatay iyo
reer yacruur maxaad ka tibiyo adduunkii maxaad xoolah kaga tibiyo reer maad ahay iyo idigu kaa maha idigu waa saddex su-aalood oo qura waman rabbuk wamaa diinuk waman nabiyuk that's your id wax kaloo cidi ku weydiinaysaa ma jirto wariya kuu rabbiya diintaad haysatay waa tuma ninkii laydin soo saaray maxaad ka rumaysnayd الرجل الذي بعث الله فيكم حد كرميسني هداي دب اهيد marka dunida joogtay inad ku dhaqmayso cabsanaysay ilahay ba ballan qaaday inuu marka ku haleeshinayo waa mowqif argagax badal ma su'aal si caadi ah lagu weydiinayo laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo qofka bini'aadamka markuu cabsado soo moogin wax walba inuu ilaabo haddii imka lagu hanjabo inta lagu gelgelo lagu yidhaho magaca inaad horeba u garan weydaabay u badan tay inaad sasto laba malag oo ilaahay noocooda ka warrabay oo nooc gaara ah oo sabaradana arasito kusoo gelgelayo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulka kula go'ayo aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato ayaana su'aasha ku weydiinaya ilaahayna wuxuu leeyahay yuhabbitu allahu aladiina aamanuu he bilqowli haabit goorma في الحياة الدنيا وفي الآخرة هذا هل كان إيمان كردستي أي ديغا مركا والله صباح سواء كم بعد هذا هدي هل كان مركا تشوكتي أنا دعب سنشرين هل كان مركا تشوكتي أنا إلهي الرجين شرين هل كان مركا تشوكتي أنا دمت بادة وحبنانين أي دي بدأ أول بما تذنين أما متقوقو أيو أن الآخرية كرين بوها دن مركا عبسدو اتمادنا مشيكي كريست idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaaba kaaga hadhay soomaad aragtid u maalin walba mid la sii sido meeshaasaa loo sidaa qof kasta oo la sii sida halkaasaa loo sidaa inaad adna lagu sidaa waa ilbidhaqsiyo halkan baa naftu kaaga boodi kartaa waad maqashaa un hebelo fadhiya wadnuhu istaagay iyo gaadhaa jiiday bushaaro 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 haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uo sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyada owlaada iyo luqadda carabiga haddaba iskuulistu waa ay socotaa hadan hore ugaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamoogaan dugsiga online ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daarul hijra